gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland naasir xaaji cali shire ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa xubnaha uu ka kooban yahay guddidaasi kulankan oo falanqayntiisa ay warbaahintu dibad joogkaada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa qaar ka mid a warbaahinta ugu horeyn la hadlay xubno ka mid a guddidaasi waxaanay sharaxaad ka bixiyeen shaqooyinka ay u xilsaarayinka guddi ahaan jawaabo waafiyana ka bixiyey weydiimo ay weydiiyeen qaar ka mid a saxaafadda halkaasi ku sugnayd guddidu waxay u xilsaaran tahay inay meel kasta oo hanti qaran taal ay jeeb kusoo samayso oo ay soo kormeerto ay u baxdo runtii waxaan xusuustaa markii ugu horreysay aanu xisaab xidhkan golaha horgeynay in goluhu ku qanci waayay markii hore waxay nagu kalliftay inaanu gobolladii u baxno oo aanu wixii meesha uu kusoo qorayntay aanu jeegarayno oo sidaa waxaa sameeyihiin aanu soo taabanno runtii safar dheer baanu ku baxnay waxaanu tagnay ilaa gobolka togdheer ilaa gobolka boorami meel walba aan soo jeegaraynay wixii aan markaa baadhayna aan soo jeegarayna teeda kale guddidu waxaan waa si guud bay usoo qortay maaha wax taarget qof gaara la banaansanayay xitaa meel magac ay kaga taal hal magac kuma yaallo waxaa lagu soo gebagabeeyey soo jeedintii guddida oo tala soo jeedintii iyo go-aanadii laakiin saxaafaddaa magacyo gaara iyo wax soo qaadatay marka warqadaana kuma yuul magacyo waxa uu ku geyey si guud in loo soo eegay meel walba wax yaalleyna lasoo hubiyey oo lasoo jeegaray xaqna waanu lahayn markaanu soo dhammaynana inaanu golaha ka sheegno wuxuuna go-aan gole buu noqday golihiina wuu ansixiyey cid guddi oo iska hortimid ma jirto cumado guddidoona waxaanu sheegnay inu caddaynay inaanay ujeedadeedu ahayn inay taarget ka dhigato ama si siyaasiya inta loo isticmaalo shaksi ujeedooyin gaara laga leeyay qof kasta iyo cid kasta oo hanti qaran maamulayay oo baadhidaasi wax kaga soo baxaan waa la sheegayaa waa la soo bandhigayaa marka wax iska hor imaatina oo halkaa ku jiraa habeenaate horta ma jirto su-aasha kale meesha ku jirta waxa weeye baadhitaanku ma intan oo keliya taa dhacday musuqmaasuq macnaheedu masaasa maaha musuqmaasuq dhacay wuu ka weyn yahay ama wuu ka ballaadhanyay intan laakiin intan waa inta yareeda koobnayd ee guddidu soo heshay baadhitaankuna muddu qaataa wax fudud maaha si dhib yarna looma helo dokumentiyada halkaa laga akhriyay arkayseen ta saddexaad ee ugu dambaysa eeaad na weydiisay waxa weeyaan xisaab xidhku waa waajib golaha u yaalla isla markaana sanadadii hore may jiri jirin hawla noocaan oo kale ah oo guddiyada noocaan oo kale ay geli jireen laakiin iminka waxaa jira xeer cusub oo goluhu ansixiyey oo iminka hanti dhowraha qarankuna ku shaqeeyo kaasaa waajibinaya in dabagal guddidana oversight ay ku yeelato meel kasta iyo cid kasta oo hanti qaran maamusha dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi naasir xaaji cali shire kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey warbixin ay dhowaan soo saareen guddidaasi taasi u qayaxaysay inay jiraan musuqmaasuq la xidhiidha qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddii hore axmed maxamed maxamuud siraanyo sidoo kalena ka hadlay xildhibaan ka mid a golaha wakiilada somalilan oo ku sheegay warbixintoodaasi mid ay ku degdegeen raalligelinna siiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay farta ku fiiqeen isla guddidani waana kan guddoomiyaha guddidaasi oo caddaymo waafiya soo bandhigay dad fara badani waxay markoona ku celinayeen magaca naasir xaaji cali shire laakiin halka waxaa ka caddaatay oo indhihiina ku arateen in hawshan aanu qaranka u hayna ay tahay guddi ka kooban 8 xildhibaan oo markaa dabeetana shaqadoodii iyo waajibaadkii loo igmaday muxuu qabanayay ee aanay ahayn magaca iyo in magaca gaara in lagu celceliyo waxaan odhan lahaa dadka magaca gaara ku celcelinayo waa taqaaneen shaqada golaha ee waxbaa ku celcelina haddaan taa hore uga soo socdo waxaan doonayaa inaan in yar ka tibo halkan oo halkan ka sheego waxaan doonayaa inaan isku taago horta xisaab xidhbaal ayaa qarankani leeyahay oo sanad walba hanti dhowraha guud soo saara waxaanu ka soo unkamay xisaab xidhkaasi miisaaniyadda qaranka ee isla golahan ansixiyo miisaaniyadda qaranka marka la ansixiyo ee sanadka loogu talagalo in hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu inay kharash gareeyaan waxaa annaga guddida ka mid a shaqooyinka leenahay inaan dabagalno kharashaadkaasi meeshii loogu talagalay ma galeen oo ma gaadheen halkan waxaan ku hayaa oan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano baraka construction waxaana kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii 9aad
لابكون يشني تمكي واللابكون يو شني تمكي ما أنت وح سنة كلام رأي واركيسان سؤالش وحوي ما حاكود عيب بركة كونستراكشن إن دمي سري ويدو حل كيلو إجمال وح كل ماشة كوشرته لعجيوجي لوجو طلع جلي إن لوجو في اليوم مشروعة أو 1.5 مليون هاي أون شغله هشيس كوكران وكه هشيس كي أيلك كشيء وزارة ده محوها عن عدالة وكا أقسمه وهشيس كوي وح أونو شغله وزير كعدالة ده مركه ما أنت هشيس كا جلين إن بقول مليون إن أودي ما فرت كسارين وح كله سو جاني إن إحدى حركة لبوك كنيا لحد تمان كي إن لبوك شهر العقلسي وح كله سو جاني أو مشروع عني أشيال كبرعه أون لق جلي أرنت اللينك بليزكا هرجيسا وأنا تكنت إنه وزيرك هولها جود وماش كوسكوت صمة. كلن كان يشين مسؤولين توقف سرسرسة جود إذا إيرانته يدا بقالك هانتي ذا قرنك أيك دبوا حي إيمان الساعة مركي دوان صو صار وربحين لحدا إنه ترى مصمم واسو لحدا قارك من المسؤولين دي حكومة دي هري أحمد محمود سيرانيو تاسو مرن دالسي وخذر إسماعيل محمد عبد الرشيد فاهية مقبهية عالم جبدة عصمان فور تي في مقرده هرجيسا.